golaha deegaanka Gabiro ayaa maanta isugu yimid ay kalfadhi ay kaga arrisanayeen sidii golahaasi uga wada shaqayn lahaa horumarka iyo kor u qaadista adeegyada bulshada, isla markaana loo limin laabi lahaa horumarka ballaadhan ee Gabiro iyo deegaanada hoos yimaadaba ka socda. Kuwaasi waa ay fulinayso dowladda hoose ee Gabiro. Maayarka caasimadda gobolka Gabiro, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa tafsiiriyay ujeeddada kalfadhigaasi. Waxaa hawlkan shirarka ee dowladda hoose inooga furmaya ama ka furmay kalfadhigii 18-aad ee golaha deegaanka ee degmada Gabiro. Kalfadhigaasi waa ka soo qayb galeen 15 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka oo lagaga hadli doono labo qodob aan uga faa'iideysan doono muddada uu kalfadhigaasi socdo. Labada qodob oo mid noqon doono warbixin sida caadiga ah muddadii la kala maqnayo wixii howla qabsoomay iyo warbixintii qodobku xaqa u lahaa la siin doono, iyo qodobka labaad oo haddees aa ka warqabtaan kalfadhigii 17-aad iyo kalfadhigii 18-aad muddadii u dhexaysay waxoogaa khilaafubaa ka dhex jiray golaha dhexdiisa. Khilaafkaasi oo runtii isagana aanu jecel lahay wuu iska dhammaaday si aanu bulshada horeba ula wadaagnay, hase yeeshee si loo sii dirdirgeliyo shaqadii iyo wada shaqayntii golaha dhexdiisa inaan ku fadhiganno uga faa'iideysano turxansaar. Marka aad baan uga mahad celinaynaa runtii xildhibaanada ka soo qayb galay. Maanta insha allahu tacaala waa furmayaa ilaa galabtana runtii golahooda joogi doona insha allah. Aad baan idinka mahad celinaynaa ka soo qayb galka kulanka. Waan idku mahadsan tihiin. Xildhibaanada hal xildhibaan waxa weeye fasax uu ku maqan yahay Iid Xasan Cabdi, xildhibaanada kalena runtii waa habsan oo ismay soo xaadirin. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Aerial TV, gobolka Gabiro. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.